afar iyo labaatankii saac aynu soo dhaafnay muqdisho waxaa ka daayay roob ay ku diirsadeen dadkii iyo dunyada iyadoo sidoo kale saameyn ay ku yeesheen dhaqdhaqaaqii adeegyada bulshada qaybo ka mid ah magaalada. Waddooyinka qaarkood ayaa biyo fariistay, goobo ganacsi ayaa sidoo kale saaka loo furin roobka awgii, iyadoo ay jiraan qaybo badan oo ka mid a waddooyinka magaalada inay biyo fariisteen. Goobaha biyaha ay saameynta darani ku yeesheen waxaa ka mid a suuqa weyn ee Bakaaraha, inta xiriirisa suuqa isgoyska Bakaaraha, iyo weliba isgoyska Balaagsi ee Muqdisho gebi ahaanba waxaa jaray biyihii roob 24 saac aynu soo dhaafnay Muqdisho ka daayay. Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan waddooyinkaas oo Shabeelle la hadlay ayaa sharaxaya dhibaatooyinka ay arkeen, xilliganna waxay codsanayaan in maamulka gobolka Banaadir uu ka gacan siiyo sidii biyahaas loogu qaadi lahaa waddooyinka waaweyn ee caasimadda. Meeshaan waxaan degannahay ilaa iyo 23 sano ayaa halkan joogaa, waa kumaal baaba'nay, qofkii guriga iska lahay waa ku ba'ay, kii kiristaha waa ku ba'ay, kii ku noolaay waxba kuma hayo, waad u jeediin. Waxaan codsanaynaa dowladda maanta joogta, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka, ummadda Soomaali ciddii wax qaban karta, waxaan ku dhex jirnaa meel tacadiyo aad iyo aad oo indhihiin haysiin. Waxaan codsanaynaa inala caawiyo, cid walboona caawin karta inala caawiyo ayaan u baahanahay. Waad u jeediin, maal ma leh, guri ma leh. Waxaan hantideenni biyahaasa baabasha wasaqda, waxaan meeshaana waa laamiga cirtoogtay oo Balaagsiig iyo ka dhexeeyey iyo isgoyska Bakaaraha, waa Bakaaraha halbowlihii magaalada waaye. Horta codsiga iyo sida aad rabto ilaaha laga helaa, laakiinse waxaan aad u jeclaa lahayn ama aan codso lahayn waddadan u dhexeeda isgoyska Bakaaraha iyo isgoyska Balaagsi in yacni ay xal hesho. Keliya ma ahan annagu inaan yacni xalka danaynayno, masaafo dhan ilaa iyo adiga 600 mitir ama 800 mitir ku dhowaad ayaan dadku isku gudbi karin. Saas daraaddeed waxaan sameynay biro iyo alwaaxyo iyo waxyaaba cooshada oo dadku isaga gudbaan, ayugina markii roob yimaado way baaba'ayaan. Marka waxaan aad iyo aad u codsan lahayn in waddadaas xal loo helo, waxayna anficee qof walba ee Soomaaliya ayay aad u anficee. Waa bartamaha suuqa weyn ee Muqdisho, sidaad u jeedaan waa waddadii cirtoogtay kana soo baxaysa isgoyska Bakaaraha ilaa halka loo yaqaano Balaagsi. Gebi ahaanba hareeraha waddadan waxaa ku yaala goobo ganacsi oo kala duwan, maanta ma shaqaynayaan sabab la xiriirta biyo fadhiisigo aad u batay iyo socodkii ganacsigoodu hadda xadidan. Mahadmud Tawakkil, Shabeelle TV, Muqdisho.